wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada wararka idaacadda kulmiye duurnimada idin haysana waxaa ugu dooroon dagaal xoogan oo ciidanka dawladda iyo al shabaab u dhaxeeya oo ka dhacay magaalada Eelbarde ee gobolka Bakool fasaraantiyadeed oo aad culus oo ka dhashay dab xoogan oo maanta ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho xarun ku dhimatay roob dabeylo wataa oo ka daay deegaanka kamid ah dawlad deegaanka Soomaalida dawladda Turkiga oo sheegtay inay baarayaan shaqaale ka shaqeeya samafalka oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho dugsiga Nageyle oo iska xadiriyay kaba dambeysta tartanka dugsiyada sare ee KNN barta dunida aan idin haynana waxa ugu waaweyn dawladda Madagaskar oo ceyrisay safiirkii midowga Yurub u fadhiyay dalkaas iyo ciidamada Israa'iil oo xiray shacab badan oo muslimiin ah oo ku banaan baxay banaanka masjidka barakeysan ee Al-Aqsa kaygiyo he iso 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay rabtaa mise tabelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tirah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega waa dhur jumada taariikhdana ku beegan tahay 5ta bisha 4aad ee Abriil sanadka 2024ka warka dhur waxa si wada jira halkaan id kaga akhrinaya aniga Cabdullaahi Bootan xidiga iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Sheekh Xasan aanu ku bilaawnay dagaal xoogan oo u dhaxeeya ciidamada dawladda iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay magaalada Eelbarde ee gobolka Bakool wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacalla ayaa warkeena faafaynaya amna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in saaka waabarigii hore fadhiisan ciidamada dawladda ay ku lahaayeen duuleedka degmada Eelbarde ee gobolka Bakool ay weerar ku soo qaadeen amni ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaas soo weeraray ayaana la tilmaamay in la laayay gabi ahaantoodba isla markaana dagaal uu socday muddo saacadaha ay ciidamada dawladda ay ku lahaayeen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday sidoo kale dadka deegaanka waxay soo wariyeen in 3 askari oo ka tirsan ciidanka dawladda ay geeriyoodeen halka tiro kale ay dhaawacmeen taliska ciidanka dawladda iyo maamulka gobolka Bakool wari kama aysan hadlin weerarka xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab saaki waa bariga hore ay ku qaadeen fadhiisin ee dawladda magaalada Eelbarde ay ku lahaayeen ciidamada dawladda hayeeshe dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerarkaasi sheegtay waxay sheegeen inay dileen ciidama ka tirsan dawladda Soomaaliya Eelbarde waxa fadhiisin kula ciidamada xoogga dalka kuwaas oo dagaal adag kula gala maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo magaalada isku dayay inay falal amni darro ay ka sameeyaan waxaana la soo wariyay in ilaa hadda xiisadii halkaasii ka jirto isla markaana ay ciidamada dawladda ay howlgalo ka wadaan dawladda magaalada Eelbarde ee gobolka Bakool howlgaladii ka dhankaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka ayaa istaagay waxaana ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka la tilmaamay inay ku jiraan diyaar garoobyo ku aadan sidii markala dib loo anbaqaadi lahaa howlgaladii ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socday deegaanada maamulada Hirshabeel iyo Galmudug kadibna uga bilaaban lahaa deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ay Al-Shabaab ku xoogeysteen khasaaraha intiyadeed ayaa ka dhashay dab xoogan oo maanta ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha magaalada Muqdisho dab xoogan oo dhaliyay qasaar hantiyadeed ayaa maanta ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha magaalada Muqdisho dabkan ayaa waxa uu si gaar ah uga kacay qaybta loo yaqaan dahablaha waxa uu dabku si xawli ah ugu fiday dhammaan ganacsigii ka agdhowaa goobta uu dabku ka kacay lama oga waxa sababay dabkan qasaaraha badan dhaliyay dhaqdhaqaaqa suuqa qayb ka mid ah ayaa hakad galay waxaana saameyn guud ku yeeshay dabka ka kacay halkaas dabkan ayaana ku soo aaday xilli loo diyaar garoobayo munaasabadda Ciid al-Fitriga ee fooda ay nagu soo haysa qaar ka mid ah ganacsatadii ay waxyeelo ka soo gaartay dabkan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in badi ay ku hanti waayeen sadbanka sanow bakaar joogta waad dhigaray inta dab ka dhacay oo magaciisa iyo madana joogin labaad waxaan idin sheegayaa arwada ilmaha iyo hawaanta ayaa joogay anuu noqogaa nin iska jiraan ahay oo maaragta uu samaana qabajin ayaa go'aan ahay jiray laakiin hadda ayaga joogay wax alla wixii aan lahayn waa soo qaadnay wax alla waxaan soo deema karnaa dadka ka soo deemana shirkadaha waxu ima hayaan lacagti oo dhan waan ku leeyahay marka run idin sheeg waan agbibato hal xabbo ka arwada nagu dhagan oo cirida nagu dhagan ay ka kacay dadku keenay ku xigsada hal xabbo ka maayo marka waxaan u sheegayaa umadda islaamka
ilaahay inuu badal gaar qabna siiyo ayagana oo siiyo dhibaatadana waa soo laalaabad bakaar oo wax maraytay dibkan wax horseedaya min dha ku jira anuu ma naqaan ilaaha naga hadday yaraato laba boqol oo kun ka naga soo gaaro aan ilaahay ka barineyna hantida naga gubtay kumanaan waa dhantahay maryanadu waa dhantahay ilaahay naga soo gaaro insha Allah dab gurgaano ka bilaawday ilaa gees geesna waa gubtay adwa u jeedinay war meeleeda war malahan xoolaan waa gubteen ilaaha noo maqan bilaadna walaan wax laga sugeynin waxa ugu baaqaya walaalaha muslimiinta iyo dawladda suuq bakaareen garab saas aan hadii aan leen maayo haddana alxamdulillaah ilaahay waa nabadbaadiyay dad badan oo Soomaaliyeedna way ku qasaareen ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu bedel qeyr qabsiyo insha Allah ta'ala dhanka kale laamaha dabdamiska ayaa sheegay in dabka iyagoo arkay uu sii fiday iyagoona sheegay in ay waayeen meel ay u maraan dabka si ay u damiyaan sidadkii lagu soo gali lahay ayaa la waayay waxaan ku soo galnay saddex dabdamis ila booydood annaga u jeedna dabkii qajidadkii ayaa la xirtay dabkii aad jidii korig waayay alxamdulillaah hadar waa gabagabaan ku dhawnahay waa soo dhameerna hadda meel fiican inoo maraysaa gurmad fiican soo binay sababtoo ah waxaan keenay dabdamiskeena xaalada fadhiya dabdamiska baan fadhiyadaynina mid aan ka soo diramna Dar es Salaam inta waa soo keenay waxaan wajirnaa saddex aagan wajirnaa dabka anaga waa waaqib waa xakamayna dabka alxamdulillaah biyaha u filan waa haysnaa waxaan jeclahay inuu soo gubo waxa qatar aan u jirnaa in aanagu la gubanno sababtoo ah dadkan ma ugu talagalin in dib u dhici karo ma ugu talagalin waxaan ilaa saakay annaga dadku jeedna labaatan daqiiqo wax wareejinaynay miisas si kastaba ha ahaatee gubashada suuqa weyn ee bakaaraha ayaa soo laalaabatay aruur ayaa ku dhimatay roob dabeelo wata oo saacadii la soo dhaafay ka daay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida wariyeena Ifraax Axmed Xuseen ayaa warkayno faahfaahinaysa roobab dabeelo wata ayaa ka daay magaalada Jigjigeen waaxigeeda kaasi oo saameeyay qaar ka mid ah bulshada deegaanka kadib markii daadad ay ku soo fatiheen guriyo ay ku noolaayeen qasaare nafeed ayaa ka dhashay daadadka oo jidadka buux dhaafiyay ayaa inta la xaqiijiyay waxa ay qaadeen ilaa iyo saddex caruur ah sidoo kale toga dhexmara bartamaha magaalada Jigjiga ayaa ku fatahay xaafada afraad ee Jigjiga halkaasii oo daadadku ay la tageen guriyo ay ku noolaayeen dad danyar ah wulina halkaasii ilaa iyo hadda lama xaqiijin qasaaraha ka dhashay dadaalka kala duwan oo lagu badbaadinayo dadku ay waxyeeleeyeen roobabka ay sameeyeen ciidamada amaanka iyo qaybaha bulshada digniino kala duwan ayaa mudooyinkii dambe loo dirayay dadka ka agdhow goobaha biyamareenka ah si aysan u saameynin daadadka roobabka guugaayaana ka curtay meelo badan maamulka dowlad deegaanka ilaa iyo hadda kama aysan hadlin qasaaraha ka dhashay roobka dabeylaha wata ee ka da'ay magaalada Jigjigeena waaxigeeda dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay baarayaan shaqaale ka shaqeeya samafalka oo laga dilay qarax ka dhacay Soomaaliya wariyeena Cabdiraxmaan Sheikh Xasan dowladda Turkiga ayaa xaqiijisay in holwadeena u dhashay dalkaasi oo ka shaqeynaya arrimaha bini'aadnimada lagu dilay qarax miino oo ka dhacay magaalada Muqdisho sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Turkiga Ridwan Yelvez oo ah wakiilka hay'adda Safa Foundation ayaa u sheegay wakaaladda wararka Turkiga Anadolu in marka weerarkaasi uu dhacay holwadeenadan arrimaha binaadnimada ka shaqeeya ay ku sugnayeen deegaanka Tabeelaha sidoo kale waxa uu sheegay in xilligaasi ay u socdeen dad barakacayaala oo ku nool xiriir u dhow deegaanka Garasbaaley holwadeenada ayaa la socday gawaari si deegargaar binaadnimo sida federaal loo waday dadka baahan ee xilliga bisha Ramadaanka weerarkan ayaa waxa ku geeriyooday laba ruux oo mid ka mid ah u dhashay dalka Turkiga kaasi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yaruq oo ha wakiilkii hay'adda Firinel ee Soomaaliya sidoo kale waxa qaraxa ku dhaawacmay afar ruux kuwaasi oo xaaladooda caafimaad hadda la dabiibayo waxa socda baaritaano ku aadan weerarkan lagu dilay holwadeenadan ka shaqeynaya arrimaha binaadnimada ay yiri sargaal dhinaca amniga weerarkan ayaa waxa mas'uuliyadiisa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dalalka Soomaaliya ka caawiya dhinacyada amniga dhaqaalaha iyo arrimaha binaadnimada dhowaan ayay ahayd markii dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay wada saxdeen heshiis la xiriira tababarka iyo qalabaynta ciidamada ammaanka iyo ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Dugsiga Nagayle ayaa iska xaadiriyay kama dambeysta tartanka dugsiyada sare ee KNN. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkay noo faahfaahinaya. Qoralka
gabagabada wareegii u dambeeyay afar dhamaadka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa maanta si toos ah u bilaawday iyadoo ay isku arkeen iskuulada kala Al Khaliij iyo Nagayle oo ka mid ah iskuulada ku yaala gobolka Banaadir. Idaacadda kulmiye sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan waxay qabataa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir iyadoo ardaydaasi ay ku tartamaan aqoonta guud. Jaamacadda Somofil ayaa sanadkii labaad si toos ah u taabagelinaysa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaana su'aalaha soo diyaariyay isla jaamacadda Somofil. Nagayle Al Khaliij maanta waxaa dhaxmaray tartan aad u xiiso badan iyadoo ugu dambeyntii iskuulka Nagayle uu gudbay semifinalka kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Al Khaliij. Ahmed Mohamed Ibrahim oo ka mid ah gudiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada. Iskuulada kala Al Khaliij iyo Nagayle toddoba su'aal ay xaq u lahayn mid walba in la weydiiyo. Al Khaliij toddoba su'aal la weydiiyay, laba ka mid ayaa garteen, shan way garan wayeen, halna way ka faa'iideysteen. Dhibca gaar iyo shan ay halkaas ku urursadeen. Halka iskuulka Nagayle toddoba su'aal ay xaq u lahayn in la weydiiyay, saddex ka mid ah ay garteen, afarna ay garan wayeen, saddexna ay ka faa'iideysteen. Dhibca gaar iyo sagaal ayaa halkaas ku urursadeen. Iskuulka Nagayle sanadka labaad oo xiriir ayuu u gudbayaa wareega ama finalka ama kama dambeysta tartankeena dugsiga sare ee gobolka Banaadir ay ka natiijadeyso jaamacadda Somofilna ay taabagaliso. Iskuulka Al Khaliij waxaa xusid mudan in kaalin saddexaad oo u tartami doono maalinta Axada. Labada iskuul beri midka gudbama midka kale maalinta Axada kaalin saddexaad la ciyaari doonaan haddu ama la tartami doona haddu ay yiraahdo. Iskuulka Nagayle oo ka mid ah iskuulada ku yaala gobolka Banaadir ayaa sanadkii labaad si toos ah iskaga xaadiriyay finaalka iyadoona haatan iskuuladaas ku soo horay midba midka kale isku diyaarinayo sida uu heli lahaa kaalinta koobaad. Waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanaag maalinka adoo maasi hay farxan maxamed xuseen wali halka aad warkaas kala socotaan waa warbaahinta kulbiye markaana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa xiray shacab ku horbanaan baxay masaajidka barakeysan ee Al-Aqsa. Ciidamada Israa'iil ayaa xiray shacabkan muslimiinta oo salaadda Jimcaha u soo aaday masjidkan barakeysan ee Al-Aqsa. Kumanaan ruux ayaa isugu soo baxay bannaanka masjidka iyaga oo ku dhawaaqay erayo ay kaga soo horjeedaan dagaalka Israa'iil ay ku hayso magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa xiray ugu yaraan shan qof oo ka mid ah dadkii halkaasi ku bannaanbaxayay kuwaasi oo cibaado u soo aaday masjidka. Ilaa 65,000 oo qof ayaa salaadii Jimcaha xaadiray masjidka barakeysan ee Al-Aqsa oo ku yaala magaalada Gaza. Ugu dambeyntiina, dowladda Madagaskar ayaa ku amartay safiirka midowga Yurub ee dalkaasi Isabel inay isaga baxdo dalkaasi sida lagu sheegay warka soo baxay dowladda. Safiirka ayaa lagu eedeeyay inay ku kacday fal ka baxsan howlihi ay dalkaasi u joogtay, waxaana lagu soo warramayaa inay dhaleeceysay sharci cusub oo la ansixiyay bishii Febraayo. Midowga Yurub ayaa xaqiijiyay in safiirku uu ka bixi doono dalka Madagaskar isla markaana ay fulinayaan amarka dowladda. Gudahan warkii dhuhuraad kala socoteen warbaahinta kulmiyeena wanaagaynta.